taageerayaashan tirada badan ee ku dhaqan degmada Axmed Dagax ee caasimadda Hargeysa ayaa isugu soo baxay garoonka caalamiga ee Hargeysa Stadium iyagoona cududooda taageero u muujinaya xisbiga talada dalka haye kulmiye waxana kala soo qayb galay qaar ka mid ah masuuliyiinta xisbigaasi dadweynahanina waxa goof gaara kala hadlayay masuuliyiinta xisbiga kulmiye waxayna yiraahdeen barnaba ma hilmaansana ayaa filaya xisbigoogii xisbiga lagu bedelay waxa weeye xaq soo wadani baa lagu bedelay taayna inay loo sareen baan malaynayaa kaga daba taagana waa xis iyo duur waa ragii hawshaas sameeyay waxa halkan taagan inantii sanadkii siyaasadda xaq darada ugu xidhnayd qof ka mid ah golii wasiirada hore ee imikana wadani soo dhex fadhiya waxaan filayaa ragii Axmed Dagax waxay kala dooranayaan maanta xisbigoogii kulmiye iyagu lahaayeen iyo xisbiga la soo dhoobdhoobay ee beenta laga sheegayo labadaasay kala dooranayaan maalin ayaa idinku hadhay waxaan doonayaa maalintaa inoo hadhay maalintii ugu dambeysa inoo hadhay reer Axmed Dagax inay maalintaa ismuujaan waa maalinta khamiista weeye waxaanu isugu imanaynaa beerta xorriyadda si mugle oo miisaan leh oo dhoolo tus leh waa inaa uga soo qayb gashaan taas anigu waxaan ii sharxayaa oo keliya maanta waxa maalintii ugu dambeysa inuu halkan isugu nimaadno maalinta inoogu xigtan leenna waa khamiista haddii aan la yidhaa waxaa loo baahan yahay inaynu gunta ka soo rugno inaynu soo kalahno inaynu ismuujino aa eegtaan halka aynu maanta joognaa waa maalin taariikhiya taariikh horay lahayd waa halkaynu hubka ku wareejinay waa halkii horarkii siyaad barre dhagaxaanta lala dhacee layidhi bilad Hargeysa ee halganka uu ka bilaabmay halka aynu maanta taagannahay waxay allah yarxamu cabdi iidaan faarax wuxuu yidhi raganimada kaa baabaaday iyo biliga kaa maydhmay berberkaad ka soo jeesatay iyo boholo jiidhkaaga waxaa tahay nin magaciiba ay oo buus la leeyahay ara weyn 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 baan idiin sidaa haddaa tihiin reer Axmed Dagax bishaaraan idiin sidaa waxa weeyaan Muuse Biixi Cabdi madaxweyne weeyaana uu noqday markaynu eegno siday maanta tahay jawigu ama aynu kaambeynkan ka shaqayn jirnay aanu aragno maanta Muuse waa madaxweyne wa xiriirkoosa ururka telefishinka caalamiga Star TV Hargeysa.